هايد مارينتي مسيروينكا و هايد دالكا كاشا غايسا و هايد دالكا غاغدا و هايد دالكا مساكين تاكو عيسى و هان مهات غارو انا هايد مارينتي مسيروينكا و نسو جالسز دخلان hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodoma ayaa maanta 500 oo qoys oo isku jira dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dad danyar ah oo laga soo kala xulay degmooyinka Muqdisho waxay gargaar ugu qaybisay xarunta guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir qoysaskan oo wajahaya xaalada adag oo dhanka nolosha ah ayaa Sodoma waxay u qaybisay gargaar ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka iyagoo sheegay in gargaarkan loo keenay waqtigii ay u baahi qabeen agaasimaha waaxda dabagalka hay'adda Sodoma Cabdi Salaan iyo agaasimaha waaxda gargaarka Sahra Cali Yusuf ayaa ka warbixiyay gargaarkan waxaan joognaa xarunta urkooyinka qaranka Soomaaliyeed waxaan meeshaan runtii deeq gargaar ah oo ay maareynta mushiibooyinku ay bixisay aan ku siinaynaa 500 oo qoys oo runtii dadkii mudnaa ah oo soo xuleen urkooyinka qaranka dadkan runtii 500 oo qoys ah qaybtooda ugu badan oo runtii dadka ugu badan ah waa dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ah dadkii mudnaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa urkooyinka inay runtii dadkan soo xuleen dad waxa la siiyay dadkii ugu mudnaa waaye dadka kale oo ayaguna runtii qaybta ka ah dadka aan meesha ku doonsiinayn ayaga laftirkooda dad baahiyaha gaarka ah qaba waaye dad maaragtay gobolada ka soo qaxay dad xaaladii elmiina ay saameeyeen dad duruufo kala duwan qaba waaye runtii urkooyinka oo shaqadaas qabtayna mar labaad iyo mar saddexaad ay u maayicilnayna hay'adda maareynta mushiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodoma iyaduna waxay u taagantahay runtii oo hoggaankeeda iyo ugu horreeya guddoomiyuhu Maxamed Maalle Cabdulle ay mar walba ka shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee duruufaha qaba ee dhibaatooyinka qaba sidii gacan loo gaarsiin lahaa mar walba taasaan ku hoolannahay meel walba iyo meel iyo maalin kasta iyo xaalad kastana runtii wixii hay'addu ay qaban karto oo karaankeeda ah si hagarasho la'aan ay dadkaas u gaarsiinaysa urka hooyooyinka oo shaqadan maanta ah nala qabtana mar labaad iyo mar saddexaad aan maad celinaynaa hawshaana hawshaan kaliya kuma eko shaqooyin kale qurux badan aan horena u soo wada qabanay hadda kadibna wada qabanaynaa waxaan maanta goobjoog u nahay oo markaati ka nahay in ay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay keeneen dadkii mudnaa oo loogu talagalay in macaawinada la gaarsiiyo macaawinadaasoo nooga timid ka dawlad ahaan dawladda Ruushka iyo Saudiga oo ka kooban qabadir iyo timir in dadkii mudnaa oo loogu talagalay in ay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay keeneen waxaan ka ayaad ahaan aan ballan qaadaynaa in aan wax alla wixii karaankeena ah aan hayeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ognahay duruufuhu ku shaqeeyo in aan markasta aan la garab taagnaano baahida ay soo gudubsadaan hooyooyinku way ka dabqaa way ka damqadaan wayna ka naxariis badan yihiin sababtoo ah hooyo waxa dhiba way garanaysaa marka warsan waxaan kaaga mahadcelinaynaa juhdiga badan ee aad maanta gelisay iyo sida aad noola shaqaysay mar walbana ka hayaan waxaan diyaar u nahay in aan idinla shaqeyno gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ayaa dhankooda u mahadceliyay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodoma waxaan meeshaan uga mahadcelinayaa ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaan qaadirka meeshaan isugu keenay nabadda isugu kaaya keenay nabadda wax noogu dhameeyay baan u mahadcelinaynaa mahadda ilaahay bay u sugnaatay waxaan kaloo u mahadcelinaynaa hay'adda maareynta iyo masiibooyinka oo ay nagala joogaan Sahro iyo Cabdi Salaan oo ayagu noo u soo xilsaarteen inay raashinka la qaybiyaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan idin leenahay aad iyo aad baan ugu idinku mahadcelinaynaa guddoomiyaha hay'adda guddoomiye ku-xigeenadiisa shaqaalaha hay'adda agaasimayaasha maareeyayaasha inta u shaqaysa hay'adda waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin raashinka maanta aadna soo gaarsiiseen dadka masaakiinta oo curyaamiinta oo aan waxba haysan inaad maanta u soo gargaarteen oo si qurux badan misna intaas ka hal saac timaadeen aad galabta 11 saac aad taagan tihiin waa idinka mahadcelinaynaa waxaan idinka mahadcelinaynaa qoraxda aad taagnaydeen 12-kii maanta waxaan mahad gaar u celinaa hay'adda maareynta masiibooyinka oo na soo gaarsiisay deeqdan oo annagoo ah dad naafo ah annagoo ah
ما حد الله واحد حاول إلا هي أدنى فلا خرك أو نسوا غير سي سي أخلاق له أو ستة أو قتبت هي ما أدنى ما لست بسيمويكا أو نسوا مرسيين أولك عليك خرك الصوماليات هي أدنى فلا خرك الصوماليات أنا جو أفريقيا نافرة دكبويك قبل كبلادر أهم حم على سيدو ما حد إلا سكرات وحام ما حد إلا أنت ما تكسر خيب خالتي أجري حسنات الله كسيو وحام أنا جو واحد لايو نافرة قبل كبلادر مرلوات إمرس جهد أمهد إلا هي أدى مالات مسيويك خضر عبد الرحيم إبراهيم شبل تي في مقدشو.